guud ahaan ummadda islaamka ee ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegaya farxadda maalinta koowaad ee ciidul adxa oo maanta ku beegan. Dadyowga islaamka ayaa subaxii hore ee maanta waxay iskugu tageen masaajidyada iyo garoomada waaweyn si ay u tukadaan labada rakacadood ee salaadda ciidul adxa. Magaalada beledweyne waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu ciiday. Kadib dukushada labada rakacadood ee ciidda, ayaa qaar ka mid ah dadkii ku tukuday garoonka jayga ee xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada beledweyne ayaa la hadlay muqaalbaahiyaha Istaar. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa: waxaan halkan tahniyad hawada u marinayaa iyo bogaadin ciidda weyn ee ciidul adxa alciid alakbar muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ku kala sugan yahay. Waxaan leeyahay ciid saciid, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka codsado dadka muslimiinta ah heesaa maanta ay u suurta gashay inay xajka tagaan oo xajka joogaan oo dadkii sacuudiga ku dhaqnaa ah soomaali iyo kheyrba inay noo soo duceeyaan oo soomaalida meel kastoo joogto u soo duceeyaan. Xoogaa qas baan nahayo oo waa iska qasannahay in loo soo duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baasha noo fududeeyo. Yaan ugu iyagana ka codsanaya. Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waa maalintii ciidda ciidul adxa. Waxaan ku dukanay halkan garoonkan xaawataake magaalada beledweyne ayaan ku dukanay. Insha allahu tacaala muslimiinta dhammaanteed meel kasta daafaca caalamka joogto waan u tahniyadeynayaa. Maalinka sharafta badan ugu tahniyadeynayaa. Reer Hiiraan waxaa leeyahay ciid al-aam wa antum bikhayr. Insha allahu tacaala waxa la doonaa maantay waa maalin wanaagsan in la iscafiyo la doonayaa, masaakiinta loo kaalmeeyo, gaar ahaan waxaa la doonayaa la isku duceeyo siiba dadka xujaajta xajka jooga in muslimiinta ay u soo duceeyaan la doonayaa, inuu Ilaahay qulubtooda uu isku dumo. Insha allahu tacaala la iscafiyo, gacmaha la isqabsado, masaakiinta loo kaalmeeyo insha allahu tacaala. Maanta waa maalin ciidu weyneed ciidul adxa. Ilaah mahad iskale, waxaan ku tukanay garoonkii xaawataako wixii Ilaahay soo waafajiyey. Marka alxamdulilaah, ilaah ayaa mahadda iska leh. Waa ciidaha ugu weyn ay ka mid tahay. Maasha allah alxamdulilaah, ciid walba sidaan ayaa loogu tukadaa garoonka. Ilaah ayaa mahad iska leh. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidada kale Ilaah hanu gaarsiiyo cumri dheer iyo caafimaad. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan joognaa garoonkii xaawataako ee magaalada beledweyne, xaafadda Nuur Xawaad. Maasha allah, si wanaagsan baa loo ciiday. Waxaan ku tukanay salaadda garoonkan aad aragtaan oo weyniga badan. Waxaana ku tukaday magaranaysaa ida intaasoo kun oo qof. Weliba dadkii magaranaysaa badankooda aysan kasoo qaybgelin. Marka maasha allah, farxadda waxaan la qaybsanayaa dhammaan reer Hiiraan meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Garoonka saad aragtaan inta weyne uu leeyahay waad aragtaan. Salaadda oo jamaacada ah oo sida ciidaho kaleeta ah waa lagu tukadaa. Shacabka muslimiinta ah ayaa iskugu hambalyeynayo maalintan qiimaha badan, waxaana qaarkood ay isku booqanayaan guryaha si ay u muujiyaan farxadda ciidul adxa. Kumannaan xujay ah oo sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka ayaa shalay istaagay banka Carafa, halkaasi oo muslimiinta ay ku gudanayaan mid ka mid ah rukniyada ugu muhiimsan ee xajka. Cabdimajiid Owais Isxaaq, warbaahinta Istaar, magaalada Beledweyne.